دقال توسا ايا غور دويت كقرحي اغا مراغا اسل ديقا غوش عده كدب مركي عيدما دا نفل عاريقا اه اسنام اي اسكو ديين سيدي شلاي او كلا ان مدافع اي كسو توران مقالة اللاس عارود اي قبل كسو عيدما دا حق الدرر كا اس اس سي ايا بلابي ان قبي اهامبا اي قاتان تلابوين ايا قوانك لدوين وحانا سيد توس اح اي ديرد اصارين تلابوين كودا ايا قرشياشو دا ان اي ادقان قليان سيدا اوغو هبون اوغونا معقول سن يدو ميشا لغا ساري وحوال بقو لحريرا عقبادها ايا عليسيادا قاركا اح اي اي وچاهيا نفلا عاريق اثنم ايا كوچرا مالمهو دي اوغو اتكا اوغونا حما وحانا هالكاس كسعونا يدقال حوغلي او دينا حيادو ايسكو اديك سنيان هبكا نوع يدي سكلا دول حوغاقا حق الدرر كاساسي اياه شاقي ان دقال كان او يهي مد اهد عروس اسلامار كانا لنا حيادو اي قرد اسلاقالي تهاس او موچي ريسا ان حالد اي تهي مد قدال او سرياحيسا لبا تويين كا يقول درويين كا توسكا اه اي دول هوغانا يب هوغام ياه نفل عاريق اسنام ننكا لغو مقا عابو موسى بيحي عبدي ayaa tani waxay ku tahay nambar kale oo ku soo laabtay waxana gooc cad loogu daadanayaa isla markaana sidii roobki ugu daadanaya madaficda kala duwan ee xaq u dirirku ay sida tooska ah ugu ridayaan gudaha saldhiga gooc cad taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay isla markaana nafla caarigu ay uga liitaan dhinacyada kale nafla caariga asanam maalmuhu waxay u sheegayaan in ay ku sii adkaanayaan waxa dhawaan baabisay oo cagta marisay cutub muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka militaryga SNM iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaan RRU ee sida gaarka u toobaran Ingiriiskuna u taageero jabhada gacan libaax jabhada gacan libaax ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay qaado weeraro iyo sidoo kale waa dagaalo ku dhufo ka dhaqaaq kuwa dhabagal ah iyo weeraro toos ah oo magaalooyin lagu la wareegayo taasoo muujinaysa in Muuse Biixi awoodiisa la dhimay isla markaana hoos loo dhigay hoggaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay go'aan iyo talaabooyin kala duwan oo muujinaya in la joogo xilligi ugu muhiimsanaa iyo waqtigi ugu habboonaa ee gabi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka nafla caariga ah ee SNM waxaana si toos ah u sheegay dhinacyadu in ay qaateen go'aan ba go'aanka uu kalitay go'aan ba go'aanka uu ka xuma Muuse Biixina xaaladahan ay tusinayaan in uu yahay nin fashilmay isku dhixyaacay garan la go'aamada uu qaadanayo nooca ay noqonayaan isla markaana aan marnaba har u jiideyn dadka beesha isaaq taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaa u muuqda in uu jabay guuldareystay fashilmay isla markaana ay dul hoganayaan tallaabooyin muujinaya jabka xoog leh ee gaaray iyo sidoo kale guuldarooyinka gaarka ah ee dul hoganaya hoggaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu marayaa xilligi ugu adkaa iyo waqtigii uu la kulmi lahaa jidgooyooyinka sida tooska ah nidaamkiisa u saameynaya dagaalka tooska ah ee ka dhacaya aagga maraaga saraakiisha xaq u dirirka SSC waxay sheegayaan in ay jab xoog leh durba ku gaarsiiyeen ciidamada nafla caariga ah ee SNM saraakiishan waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligi ugu muhiimsanaa ee gabi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa nafla caariga oo nidaamka SNM uu si toosa u galayo Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira culaysyada uu la kulmayo iyo sidoo kale jabka isdaba jooga ah ee ay ciidamada nafla caariga SNM la kulmayaan dagaalkan waxa uu hadda u muuqdaa inuu yahay mid ku xun marka la fiiriyo dhanka Muuse Biixi ciidamadiisa oo u badan caruur uu ka soo aruuriyay habar jeclana waxay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhiga go'jacde madaficda lagu garaacayo iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ciidamada xaq u dirirka SSC ay qaadanayaan waxa ugu sii darmay jabkii uu kala kulmay xoogaga jabhada gacan libaax oo si walba loogaga adkaaday ciidamada nafla caariga SNM Muuse Biixi ayaana ku dul ooyay
qabuuraha isagoo sheegay in uu wajahayo culays isla markaana jifadiisa habar awal la baabi'iyey waxaana muuse biixi uu si weyn isku weydiinayaa sababta xoogaga gacan libaax ee garxajis ay u beegsadeen ciidamada habar awal isla markaana ay u baabi'iyeen waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa ee muuse biixi uu wajihi lahaa محمد كاهن إيه نوح تاني أيال لبضبا وحاي بنيين قرب كموسى بيحي وحاينا أم مقدان إن أي هدا وقت كي سنوايين حالة دها إسكو نحياعة إيه كتشرة قدها مدحتو يدا أسلم موسى بيحي شبك سوغاري يفشل كالرسمي قا إيه دولهو غنيا لنكاس إيه دا نظام كنفل عاري قا إيه أسلم موسى بيحي عبدي هو قاميها نفل عاري قا إيه نظام كأسلم أيها كتشرة مال مقول دروين أه مال مقلباتا أه maalmo muujinaya in gabi ahaanba hoggaamintiisii ay soo dhamaatay maalmahan ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in la joogo xilli aad u liita xilli adag iyo sidoo kale waqti gabi ahaanba meesha ka saaraya naflacaariga SNM iyo sidoo kale nidaamka uu wajahayo dagaalka tooska ah ee hadda ka soconaya aagga maraaga ee saldhigga goojacade ayaa u muuqda inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga Heesanam waxa uu sidoo kale u muuqdaa inuu yahay dagaalkii soo gabagabeyn lahaa waayaha Muuse Biixi iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilliyadii Muuse Biixi iyo kooxihiisuba ay noqon lahaayeen kuwa si kasta u saameeya xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka naflacaariga Heesanam iyo sidoo kale kooxihiisuba waa ay guuldareysteen way jabeen way fashilmeen ciidan ahaan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba waa laga adkaaday Muuse Biixi iyo kooxdiisuna waxay u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo laga sugo qorsho dambe oo yeeshaan iyo tilaabo dambe oo ay ballan qaadaan oo suurageli karta Muuse Biixi waa uu guuldareystay waxaana ciidamadiisu ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmahoodii u muuqday inay yihiin maalmo fashil iyo sidoo kale iska dawareeg ku soo dhamaaday ciidamada SNM iyana falcaariga habar awal iyo habar jeclo ayaana ah kuwa si walba u fashilmay kuwa si walba u guuldareystay kuwa si walba u liita Muuse Biixina waxa uu ka dhigan yahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gabi ahaanba meesha laga saari lahaa tallaabooyinka gaarka ah iyo culaysadiisa. Naflacaarigu hadda ciidamada xaqudirirka ACC waxay sheegayaan in ay ku hayaan fursad aad u culus isla markaana Muuse Biixi hadda uu isha ku hayo xoogaga gacan libaax ee garxajis isla markaana ay doonayaan in si walba ay u fashiliyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan Muuse Biixi marka la fiiriyo tallaabooyinkaas waa uu guuldareystay wuu fashilmay wuxuuna u muuqdaa in uu ku jiro maalmihii ugu liitay iyadoo dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha Muuse Biixi si walba ayuu u fashilmay si walba ayuu u guuldareystay si walba ayuuna u liitaa dhammaanba marka la eego tallaabooyinka iyo go'aanada ilaa iyo xilligan la qaadanayo waxaana lagu jiraa xilligii dagaalkii iyo maalmihii lagu soo afjari lahaa naflacaariga SNM Muuse Biixina waa u guuldareystay warqabta TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabkana naflacaariga SNM la gaarsiiyo